gurigayga maanta isku calay masaara ayaa oo maanta madaxaasa ifroon wallahi bilaahi bilaahi kuwa dadka duuban ayaa la hadlayaa sida caadada dhaqanka soomaalida u ah markuu qofku iscalay masaarayo caano anigu ma ihi qof bilaa caqliya dadka cuntada ku ciyaarana ma ihi sida caadada iyo dhaqankaynoo ah caleema saarka caano ayaa boqorka lagu caleema saaraa caali iyo buluubankii waa kaas ma garatay caleema saarku wuxuu daaran yahay boqoradiibaa isku caleema saara garooba maanto kalana madaxa ifuran ma garatay kowde soomaalideena meel ka samayn joognay shanta soomaaliyeed dhaqan iyo caado waxa inoo ah inaynu caanaha isku maxay toole caleema saarno anigu wax aan daadinayaa ma jirto qof waxaan hayweyn caqli leh boqoradii ciyaarta dhinac kastana wax u fahmaysa dadkana ka caqli badan baan ahay laakiin maan daaban anigu boqorad ahay yaa anigaa boqornimadayda isku soo caleema saaray gurigayga dhexdiisa tuuladahayga ku dhex jiraayadiista suuligunbaa igu yar waay barkadii weynaad baa lahaa gurigaygii horaa lahaa laakiin kan taagnidu leeyahay caanahabanu buuxin lahaa markaasaan saa ugu dhex tabaalan lahaa yaa ma garatay markaasaan hakana michael jackson ka daaran lahaa naaba ramuudkii raxmasa oo suuqas ramuudkii siime sibaan shidanaya caleema saarka kadaxdii halalalala raadi ma garatay kowde gabadh anigu ciyaalkeeda ka faantana maya ciyaalkaygana saaxiiboon ku faanaa ma garatay sharaf iyo cisina waa le wax qamrinaana ma cabo xashid ma cabo buufin ma cabo xaashaa lilaahiya keliyaata ciyaartana waxa weeyaan jooskayga weyn igu soo mashquul anba ha igu soo mashquulin dadka maxay toolay ii garaacaya gaalka igu dirayna iga fushiya halagaga gargariyo halagaga gargariyo baan taaganahay maxay toolay inta sidaydan oo kale u faraxsan aan cidba u baahnayn inay cudiba cajalada ugu ridana saaxiib waxa leeyay la soo ciyaara mar haddaad adduunyada hesha darajadeedi magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dad goolo badan hadal haynta waa sharaf marka tahay qof horumara anigu ilaahay unbaa ka baqaya farxaddaba anaa sameeyaba qofku ha ogaado istarays ima qabto dawo ma qaato alxamdulilah rabbilcaalamiin dumarku waxay ku yidhaahdaan ayaan dhawid midiska igu saarnayd bay kulahad waad yara dhugatay maxay joole maxaa kugu dhacay istarays noloshayda ma fikiro qof iimaankeedu adagii baan ahay wax yar hadday ila soo gudboodaanaad kaartaydaasaan masaxa imikasoo ma soo ciyaaro mislin gabadhan way waalantahay masaxaadiyo baaldi haddaan wato oon gurigayga iminka markaan inaga dhigo intaasoo goorba nebiga ku saliya kelmadda alxamdulilahna dariiqadaanoo marayaan idhaahda waa inta dadka ku dheeray mar haddaad adduunyada hesha darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dad goolo badan hadal hayntu waa sharaf marka tahay haboon oo kale horta taa laabtiina ku haysta kowde gabadha keliyaata ee sharaf iyo cisiga leh ee jecel wanaagga dhaansidka wixii iska soo dhaansaya aniga waxba igama gelin anigu waan ciyaaraya wixii aan tumasho ahayn khasiisnimo aan ahayn qamri ahayn xashad ahayn noo dadkaasoo kale kama helo dadka anigoo kale nadiifta een tumanin ciyaalkooda haysta iska soo ciyaara iska baashaala cajaladooda iskugu rida comon frandiskayga soo noqda ee qalbigooda saasoo kale yahay diinta muslimnimaduna ku weyn tahay insha allah maalin maalmaha ka mid anana de xijaabkaynu xidhanayna hablaha garoobaha maan la hadlaya markaynu xaajiyadeena helno raggii ragga ahaa xijaabkeenna xisaabtaynu qarinaynaa inta ka horeysa saaxiib laakiin iska baashaal iska baashaal xabado kugu faraxsanoo saa kuula ciyaarto marka saa u boodisaguna xagaaga dambe saa kasoo ciyaaraya heedhadeed ma waayeysid oo ag imanaysa iyadoo carareysa ma garatay markaa waxaa leeyay soo dhawaada hablaha garoobada iyo inamadaba waan la hadlayaa inamada lasoo cadibay inamada lasoo cadibay baan la hadlayaa ee naagaha aafooyinka haleen haboonoo miidhano waxa ku leeyahay boqoradii garoobyada fiican baa jirtay naadeer balna soo eega maxaa khaldan yaa intaasa aan lahayn wax balwadaa aan lahayn tumasho aan lahayn kow wax qamriya aan cabin laba xashiishad aan cabin saddex buufintay soomaalida ku waalatay aan cabin inaadeer alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahayna ka baqata intaasoo goono nebiga ku salida waxaa laga yaabaa adigu inaana nebiga ku saliyinba calayhi salaatu wasalaam ma garatay anigu laakiin he masaxaadayda waa la yaqaanaa naagaha ila jooga markaan wax masaxaayo
iyagan xasuusiya naagaha ii imaadaa ku dhaada inkastoona naag la saaxiibahayna horta dhulbahaanta madaxaas ii saaran yihin qabiilka laydhaa sheekhaal waaba labada qabiilan ugu jecelay saaxiibtinimada dhabtaana wax ka yaqaana ma garateen gowdhe soo dhawaada soomaaliya maato kalana madaxa ii furan saaxiibtinimada lagu sheegaya naagaha waa iska ilaaliya laakiin labadaas qof baan laabtaa ku haystaa laabtaas igu qoran yihiin saaxiib ma garatay wax allaaliya wax kale dadka kale waxba igama geli saaxiibtinimo ma garanaysaan ininkaas caayaya ininkaas cunaya inaadeer dadkaasna wallaahi waxay igu dhaha masuufiyad baa tahay xaashaa lilaahiya dhaansidkaygu yaan ku dhibin sheeta halay saara falowga ay soo siiya boqoradiinii baan ahay maxaa dad baa qabiilaa isku caydaan sagaashan kaba meegag baa isku qabataan siilashiin iyo caruurtiinaad ka warantaan maxaa kuu diiday haboon gabadhan inaad falow bada soo siisaan ila waanu qalmaay gabadhu qalantaanahay dhinac kastaba juniyar baa kaahay biikir biikir dhaalay maaboon baa ku dhashay gabadha qaliyaata iskugu rida ilaahay mooyaane bili aadanna aan ka biqin alxamdulilah ilaahay baan nimcadaana siiyey maantana boqoradii garoobada ayaanu dubaaltegaya cidda aanay ogeyn wilcome ay gaal noloshaada intaad ku nooshay farxad ku noolo adigoo qaslaya waa inaad dhimataa oole ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muxamed rasuulullah dhawrkaado ku qaslaya ma garatay gowdhe dadka kale aniga wax iga galay baan jirinba wax iga galay ma jiraan dadka farxaddayda ka taliya dadka anigoo kale ah inaadeerayaaloo isoo raaca anigoo kale dadka loo baahanya weeyaan dadka macal xumaanta qaban kara waa anigoo kale dhilaynimadii baa necebahay dadkii cabaya ma jecli wallaahi ma jecliyo billaahi iyo tullaahi jaararkeygiyo iyo naagahaan saxaabta la ahayoo dhanba way ogyiin keliyaataa waxaan jecelahay qofka sidaa u socda yaa saa u socda ee wanaagsan deeraagu naagta wanaagsane friidaana lama haystaane laakiin maalin maalmaha ka mid ah baan insha allah garownimadana ka bixi doono oo laakiin maanta waxaa loo dabaaldegayaa garoobnimadii baa loo dabaaldegayaa maanta garoobnimada idinbaa ku faraxsanay maanta macal bluubankeya waan yarahay sixteen baan ahay islaamo waaweyn waxaan arkay leh shan iyo afartan ka diidaya intaba waan iga wala yarahay ma kaatay jokalana wawyn anigu dagaaladiiba saaxiib dhashay qofka moodiya futadeeda weynyo naaskayga weynow saaxiib naag reer berberaa baan ahay isma qaran ee labadii kulbeebi baan ahaa naasba maan lahayn shacayb maamulahayga ayuu ahaa dhilooyin baad wala tihiin igu soo mashquula maanta waa boqoradii garabada inta aan idin sheegay dadka ah wilcome laabtaas adii saarantihiin i love you qofkii i jecel intaa aan sheegaya haddaad tahay qofkaygii baa tahay haddii laakiin beertaad ku jirtid oonad farxadda laakiin farxadda haddaad sida idoo kale samaysatid oo aanad cidba aanad u baahnayn ilaahay unaad ka baqanaysid nebigaaga iskagala saliyaysid masaxaadaada markaad wadatid naag iyo nitaankiiyo walaalkay waa maxay meesha libaax xataa laguma dhufanayo ba soomaalidu de-eeg dadka wanaagsan kama helaan libaaxyadana waxay u diraan meelaha maxay toolada isku caaya gabadha keliyaate maanta boqoradii garoobada ayaa iscaleema saaraysa libaax kaga saqariya meesha waa maxaa khaldan ma garatay maanto kalana madaxay furan cadowga waxaan leeyay cagta hoosteeda caanahanaad maanta aad arkaysaan caano la daadinaya maaha sida caadada soomaalida iyo dhaqan u ah markay boqor isku caleema saarayaan amba ugaas ma garatay yaa caanay shutaan dhakadaana lagaga shubaa maalintaas ayuu qofku wixii loo dooranayo yahay sida haboonoo kale anigu soomaali dadkan soomaalida kama sugayo aniga ayaa ana arkaya inaan boqorad ahay inaan qof fiican ahay intaa aan idiin sheegayba nadiifka ahay markaas maxaa ii diiday walaalayaal inaan anigu isa soo caleema saaro gurigeyga dhexdiisa yaa maxaa ii diiday ma garatay dadku markay ku aragto adigoo kalsooni leh ayay kusoo dabagalaan ay dabadaada soo istaagaan laakiin haddaa bilaa kalsooni tahay ma garanaya laakiin gabadha geliyaate waxaan ahay garoobada dadku afkay ka idhaahdaan afkay ka idhaahdaan haddaba gabadha khaliyaata yaa thank you gabadha khaliyaata waa haboon maxamed xirsi waaw ma garatay garoobtaydaan u dabaaldegayaa oo farxaddaydaasaan ku jirayaa saanbool baan kusoo tuuranayaa michael jackson baan kusoo ciyaaraya adduunka wax kastaan kusoo ciyaaraya mashquulka halayga daay fiidiyooyadan soo dhigo kilibada cabasha weeyaan intanu dadkii riboodka igu yaro qabtay inaad adan iska hada taabto
cayayaanka waxa la tusay tiim haboon meeye inimaba arko laabta ii soo qaraacda sawiradeeda soo wala saarta aan arko inaan friendi saaxiib qaaliya oo dadka anigoo kale aleedin ina tiin sawiradeeda maxaa inigu dhacay shaashada hala soo wala saarto soo dadku may dhahdaan gabadha keliya tiktok ugu fiican baan ahay shaashada sawiradeeda soo wala saarta naagaha dadka bilaa kalsoonida waxaan tusaynaa kalsooni bay tusaynaa gabadha keliyaate kalsoonida dadka siisaa waa haboon maxamed xirsi mahad milyan bay u qarantaa xagga ciyaartana waa dadtiin wax kasta ciyaartana xaggaas intaa irun bay dembi ku tahay inay saas kaga soo ciyaarto midba soomaaliu sheegaya inaad adaritka lay tatufolow badan waan u qalmaa intaasoo naagood oo maxay toolay milyan milyan haystaan wallaahi oo billaahi saas inaa saa usoo taagaana dhafti baan u ciyaarayaa scot baan doonaya naagaha yar inaan u jebiyo scot aan saa ugu xidhaba ma garatay kowde adreega saa ugu qabto ma garatay falowga isoosiyo bilihii yara ayay ku jiray waa maxay bilihii yarba ku jiraa boqol iyo waxaan ay weliba maxay toolay cunayaanay ribood ila dhacayaan cayayaanka waa in wax laga bahalaya fideoga horta waaban dhaliid gareeya ma garanayo waxay yihiin labadawada iska soo ciyaaraysaana qofku markuu badu yahay waa haboonoo kale adariska taataabta adariska taataabta ma garanayo wallaahi dadku iga jaalusiya naaga badan ba quruxdeeda ka jooga adriseeya maanta gabadha keliyaataa ee garoobada isku soo waxaan ahay gurigeeda dhexdeeda iyadu isku sooyin caleema saartay nafteedana u nool bilaadanaan u noolayn xaashaa lilaahiya haka aaminsanaa nin haboon maxamed xirsi inay gabadhii laataa tumato qamriga macaba walaal ha igu gafina inimanaan saamixin qofka idhahda gabadhaas waa saasoo kale wallaahi kutub baan gacanta ka saaraya soo ciyaara soo ciyaara laakiin haka ciyaarta haynaga marina comon bebe remuudka ii soo qaad hooyo ma garatay ha moodina inaan istaraysimahayo cawd bilaamna shaydaan rajiim wallaahi gabadh iga qalbi fiican ma jiro wax kastoo ila soo gudba ilaahay baan u sheegtaa taladana ilaahay yaa talada ilaahay ayaan walaal aaminsanahay ma ihi qof bilaa iimaana haymoodin marka maantana waxaan sidan u samaynayaa farxaddayda garoobnimadeydaan u dabaaldegaya taana la socda walaalayaalo taasna maankiina ku haysta ilmaadeeraya dadka kaleba waa daawataane yaa alla maxaan buluwan mulabkiiba iga dhinnaa suuqi waan ku daal ciyaalkii marka geyma maanaa malab soo iimin karaya macal malab kuu ku jira maxay toolay marka la iscaleema saaraye yaa naagaha mashquulka badanana waxaan leeyahay ilaahay anigoo kale horta hadduu kaa dhigay dabeecad dadnimo jidh maasha allah rata haddaad garoobtaa ilaahay wax qaaqabaha ku siiyo laakiin naagaha avooyinka avo aafo haboon kusoo waarana sisansisaan leeyahay ma garatay kilibyadeeda saas maantana maxay soo dhigtay waa soo ciyaar dadka soo ciyaarayo dhan baa sagaashinkaba wala haysataan waa dadka ugu fiicfiican baa dhihi karaa waa dadka ugu fiicfiican dadkaas dadka soo ciyaarayaa boqorada qoobka ciyaarka maanta waxay nii sheegaysaa dadka ciyaaraa inay dad fiicfiican yihiin dadkaad maqlaysaan ee macal dowlad iyo wax kasta inay nii sheegi karaan dadkaas inay yihiin mar haddaad adduunyada hesha darajadeedi magac ugu halista cadowgiyo hataa qaada dad golo badan hadal hayntu waa sharaf marka tahay haboon oo kale ma garatay waxaan ahay gaari dhiiran dhaliil iyo ceeb ka dhowrsan allaa sharafii dhameeyey asluubtiyo dhaqanka suuban waxay igu dhashay hooyaday macaan iyo diinta wanaagsan ma garatay kowdhe waxaa ka daran qof wax doono qarsanaya ceebkasirin iska dhigaya ma garatay cuduraha wala qabtaan iska ilaaliya tumashada ma fiicna no dadka tuntuma jecli anugu adigoo intaas sano noolaan karaya hal habeenood tumata maxaa kugu wata waxba kuguma wataan dee inay iska cibaadaysatad nebiga iskaga sallidood xabad yaroo xalaala markaad heshiinna guursatid wax allaali wax ka fiicani ma jirto ma garatay kowdhe naagahana waxaan leeyahay naabafe maantan adinimada ku wadaan sagaashankaba gurigaagii baa uraya saaka sabeti lagugu hoosay baad dul jeeftaa jinaabadii kamaad maydhanin waa buugii naagahan sheegaya la qabo ninkiiyo shaqada ka yimi sagaashankaba afxumaad halkaa ula taagan tahay isagoo xalay oo dhan kuu soo shaqaynayay baraf iyo kuleel ku dhex jiray ayay xaggad ka raali gelin lahayd kabaa ka bixin lahayd yaa uu ku soo dhidido kuu taagnaa sidaa kugu xamaalayo dhabarku saa u xanuunayo qayliya buuqalkanaad la taagan tahay
حتى اسمه أولاً يسقف كانوا حتى احترام رسبكت سوامالي ما تخان تناقها سوامالي ده نيد أي كير دالين وهاي رسبكت كما يقاين بحب لآدم تني ما دل على هذا قربها إنه كنا على واحد وتشوفنا بلا آدم تني ما كرنا يسال ربنا إني شيء لقينا فرنا يا وناقا الله يا ما كرتاي كودي ناقا الله يا ما كرتاي بلا آدم تني ما تخان تين بلا نحرس بدولتين نكيو دالنا سقاش كباه كاسوك ما كرنا سا هادو توله ما هما حلوديني كبر كوسا وكل شيء ميدا على الله الله بقى نايا قبيه ذني كشرته هدانا تقرنينين هبلا يرمشهم حيدا وذاف كان قرنين نقربها كل الشيء حبر المعان هدانا تقول هاللي كنا سوا مالك جواد فهم سامها سفي عنها وفهم سها أوكي مبنيني شيء هبلا يريري أنا ماذا يري دعوانا يا قربها كل الشيء من الله يا حتى ما كرتين ina respect isku samaysan ya ma karatay ninkaa marku daalaynaa respect si adiga lagu qaatay ha soodanay dadka ku dhashay bay la qaatay dadkan kale waxa weyn dadan ka yaabay suunayaan iyo qiya karatay code markaas rabseega haysa si casharadan bixin jiray maanta kama gaarayo waayo boqorada garabtaan hay wa faraxsan hay aniga ay ancaladeedii isku riday إلهي أمبار إلهي أمبار فرحت إلهي بيسير ربي بعنا نقوم هن قيا عيان كنا محلي ولا المرك والراعي عيان بات هيدن أنا أقول لكم أنا قوني أقول إما ذا قوني الله عليه وحاتينك ما جرنا يا ما جرتاي هذا رزق أنا هلايت هتابته ما جرت ده كيدوبته بشيء كل وي ولا دوبته ماسك كرنا يا وحاسك قرصان بقرطة جرابها أقالت سيدان وحان من تردادين أرقنا كديرو إتنا يباي هلاي دلن دلك عاشقا ديشيا مرتنا أديقاي قدالي وحان وحد دادتك ما قرنا ساكومتين دادتك وبدو دادتك كعاينو أنا قاعد أسود عليه في تي في عيال وسلب التيك توك كي حكنت أتكلم جالس حافظ هذا شغل قاعد عيونك وسول قرية ما قالت أي ساوقت أنا أقول عقمة ربع الحمد لله رب العالمين أفهم مدينة أيام سكجحري زوري بني زوري ما توك لنا ما ذا حي فوري وانش على هاي ده وحن شربان أودين لعك تون دريم كريا ولا الأفواه يا رجابنا هيا برمعان هذا اللي تقدر تد ده كي عيال سكجحري ما كرت كودي أوكس أنا هدي بابا ها بابا هنا كان كلي أنا ناشي لا يا كلي أنا ناشي لا يا شعيني واحدي يا أوكي ما صاير رقب قبطة تذكر إتاعيرة ما صاير رقب أنا يكون يلا بهكذا هن ما كرت هلاو سواقف سدا سواقف سدا هلاو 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 نهبون gabadhan de hayay yahadan hambaliyay ku dhadaa malee hambaliyay hambaliyay ku leeyay de dadku way ka geejin la arimaha soo qabay dadka magal caala isku shubaysay de hayay dadkii imika soo wala qabanaya dadkii asxaabtay hambaliyay soo wala dhaha walaalayaal dhamaantiin boqorada garoobadan ahay ma garatay soo dhawaada de hambaliyay ku leenahay boqorada waxaan ku garoobada boqorada oo salaamaya qoraabta taa u dambaysaa waxaan ku dareysinaa waad joogaysaa halka maya walaal hadanay boqorada garabyadaana hay markaas in dadku iyaga isku gurida daanigu hadaan anigu is caleema saaray midan biba hadanay may ma hadan bi keep going maqlay walaal
dadku dad bay ka sugan laakiin de aniga baba aniga